محمد علي نور شبه اسمها جودة وسارة داري مها جودة هدول الله هو صيه هرمارين تري ميجا بنت أنا وشير شراء ورباهين تو قب تها في سكيسة أي صوب بنجي حقت رسم جاد كتهربي عشة سوق لي بنت سنة كين رافي ولي بشي كواد السنة كان لبض يكون يسدي دي تبانك وحن رباين عن غرب حين عن هل كان كسو جودي يكو أدن ذات كسو جلوتي قام تحريب تقوق الغلا هيو لنا عيمن إن هدان كسو قاتو bishii hadda aan soo dhaafno January 2018ka dadka soo galay Puntland oo kuna sii jeeday Yemen waxay dhamaayeen 1250 waxayna kala ahaayeen dad aan Ethiopiaana waxayna ku socdeen ilaa Yemen waxayna ka sii gudbahayeen waxana jiro hadaan warbixin kooban ka bixiyo dhinaca sanadkii hore dhammaan waxyaalaha soo galay ee Puntland ee kana gudbay waxay dhamaayeen 35,107 qof dadkaas oo dhamaantood u badnaa dad Ethiopiaana waxayna ku jeedeen inay uga sii gudbaan Puntland ay uga gudbaan dhinaca Yemen iyagoo ku sii jeeday dhinaca Saudiga iyo Sudan dadka qulqulka halkaas maray dhamaantood waxa weheliyay Ethiopia kaliya ma aheen Soomaali ayaa wehelisay Soomaalida wehelisay waxay ahaayeen markii percentage aan ka soo qaadano 19% Soomaali ayay ahaayeen 81% waxay ahaayeen Ethiopian waxay markay kala ahaayeen dadka Ethiopianka oo halkaas tagay dhinaca genderka 41% waxay ahaayeen dumar halka 89% ahaayeen rag naca kale maxamed caan nuur jubaaga ismaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu si cad u sheegay taariibyaashan meelaha ay ka soo galeen Puntland iyo waliba goobta ay ka dhoofaan isagoo intaas ku dareen in Puntland lahayn awood ay ku xakamayso dadka taariibyaasha soo galay balse ay wadaan dadaal lagu xakameynayo dadka taariibyaasha loo aqoonsado meelaha ay ka soo galeen waxay u badnaayd dhinaca dhahar oo ay ka soo galeen iyo alxamdulillaah oo wada dhinaca Sanaag ka soo gasha ah iyo Tukaraq oo ah halka dhinaca markii laga yimaado Lascaano ay ka soo galaan waxayna inta badan ay markay gudbahayaan meelaha ay ka baxaan ama halka ay ka baxaan badanaa waxa weeye Mareero oo Boosaaso ku dhow iyo Ceelaayo oo iyaduna aan ka fogeyn Boosaaso labadaas aag bay ka baxaan halka ay markaas ayaa doonya ayaa ka raacan waxayna u gudbaan dhinaca Yemen. Ahmed Xushan Dheere, Sab TV, Garowe.